باش محمد فارح قدومي كوحيجين كوباد اعقل كوكيل دا سمالي لان ايا وقو باقي داد او ترمامي اني حسارات كدح ودان لابا بيلود او دوان كو ديري ديغان كوبال كسول اسوغو نوقو باقي اني فارح كلابحان وانوان تلاوضو اي لابا دا بيلود لغو هشيسيني انا قيب كنقدان نباد دي قير عبدي اي باهر رسمي ميل في عم بي مرسا ولا داك عانتا كو هيا دادك فرفرين ايا وحن كدقنا اني كلابحان فرا لو دايو نمكا علمدا ee labada reerba ku kalsoon yihiin inaan la tacooduceyna in loo daayo in iyagu dhex kalaan iyaguna dadjiyaan si nabad waarta loo helo laba reer oo kala maarmaya maaha laakiin waxaan ognahay raglaas aanood jooga inay tacooduceynayaan oo ayan rabin labada beelood inay heshiiyaan hadii loo baahdo magacyadoodan sheegi doona haday kala bixi waayaan xukuumadana waxaan ugu baaqayaa in wadaadada culimada lagu taageero ninkii labada beelood ama ka soo jeedo ama ragga kale ee laascaano jooga nabad ka soo horjeeda in talaabo laga qaado magacyadoodana waan raadinaynaa waan soo gudbinaynaa hadii Ilaahay yiraahdo wuxuu dhanka kale ka deeriyay marxaladda abaareed ee xilligan ka jirta deegaanada gobolada Bari isagoona ku baaqay in si weyn gurmad degdeg ah loo soo gaadho hay'adaha caalamiga xukuumadda iyo sidoo kale dadka qurba jooga deegaankaasi ka soo jeeda abaar xun baa ina haysata oo dalka oo dhan ku baahday Bari iyo Galbeed waxaan baaq u soo jeedinayaa hay'adaha caalamiga inay degdeg marka roob guddo hadii la keeno waxa la waxay faa'iido inoo tahay inta abaartu jirta la rabaa in hay'adu wixii ay wax keenayaan keenan waxaan kale u baaqayaa qurbi joogta kanacsatada in laga wada qayb qaato abaaraha khaasatan waxaan u baaqayaa waxa weeye wax lay keel jiray geel waa wada jirta waana kala jirta qulbi joogti kale ee gobolada kale ka timi macaawinooyin bay soo diraan iyagu iska soo ururiyaan marka waxaan u baaqayaa waxa weeye qulbi joogta ka dhalatay gobolada Buu Hoodle Sool iyo Saraag Bari qulbi joog ha noqdeen dadka maal qabeenka ah noqdeen inay macaawinad degdeg ah la soo gaaleen ayaan ku baaqayaa khaasatan shirkadda Haas oo looga bartay inay samafal badan sameeyso inay degdeg dadka wax soo gaarsiiyaan maan iyagana ugu baaqayaa wixii hore wax loo geeyay iyo xukuumadda wixii hore ay geysanay waa ka mahad celinaya marka waxaan leeyahay waqti xun baa lagu jiraa waqtiga la isu naxariisan lahayn baa lagu jiraa Ilaahay baa dadka abaarta ka saari karo hogol qulodaadaha ku filan laakiin intaynu Ilaahay raxmadkiisa sugeyno weynaynu isku tashanna inaguna aynu waxaynu hayno bixilna kan isagu arimaha ka hadlaya Faisal Maxamed Aadan Faisal Fifa TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.